marar ayaa sirdoonka Israa'iil ku guuleystay inuu helo basaasiin carbeed oo ka dhex shaqeeya dalalka iyo dadyowga carabta ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo ay xog joogta uga baahan yihiin iyo dalalka ku xeeran ee Masar, Suuriya iyo Urdun. Wuxuu buuggani ka warramayaa Amiin Almufti oo ahayd kabar carbeed oo kaalmaha hore kaga jirta liiska dadkaas carbeed ee laga dhigay basaasiinta Yuhuudda u shaqeeya. Waa noloshii qoyskeeda iyo koritaankeedii caruurnimo, xiriirkii jacayl ee cadaawaha koowaad ugu beelay carabta, jidkii hallowga ee Amiina ku hogaamiyey basaasnimadeeda, guurka Yuhuudiga, iyo sida ay dhimashadiisa dariiqa ugu jeexday basaasnimadeeda. Amiina waxay guursatay wiil Yuhuudi ah, diinta Yuhuudda ayay qaadatay, magaceedana waxay u beddeshay Amiina Mooshe. Waxay gashay basaasnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay u arkaysay inay tahay argoosi ay kaga argoosanaysa wiil Falastiini ahaa oo jacayl caruurnimo kaga baxay, iyo dalka Suuriya oo soo riday diyaarad dagaal oo uu waday saygeeda Yuhuudiga ahaa. Labadaas qodobo isbiirsaday ayaa keenay inay dagaal arxandarro ah la gasho Falastiiniyiinta. Waxaa buuggani soo bandhigayaa xirfadaha iyo tayada sirdoonka Falastiiniyiinta, fashilintii basaasnimada, iyo xeeladaha yaabka badnayd ee loo maray ciqaabtii iyo baaristii lagu ogaaday basaasnimadeeda. Amiina Mufti waxay ka mid tahay basaasiinta ugu caansan ee ay Mossad ka shaqaalaysiisay carabta, magac fiican iyo soo dhoweyna kala kulanta Yuhuudda oo u boogay daacadnimada ay uga shaqaysay iyo culayska xogaha ay soo saartay oo badbaadiyey nafa badan oo Yuhuudda, sababna u noqday in laga hortago howlgallo ay qaarkood hubaal tahay in ay dhaawac gaarsiin lahaayeen ammaanka Israa'iil. Waxaanay ku muutaysatay maamuus gaarsiiyey in magaceeda lagu qoro taalada halyeeda ee Mossad lagu qoro. Waa dhacdooyin run ah oo qaarkood ay u dhacayaan qaab aanay horey maskaxda u soo wareen karin sida ay u dhici karaan arrimo noocaas ahay. Sida uu qoraaga buugga Amiin Almusi Farid Alfaluuji ku tilmaamay, waa gabar qurux aanay dhaayuhu raggu ka jeysan karin loo dhammeeyey oo ku darsatay cudooni jooga iyo jirba leh. Waxaa intaa u sii dheeraa maskax furnaan iyo fahan aad u hor sarreeya. Tilmaamahaas oo yartahay cid ay isku raacdo ayaa iyada u suurtageliyay inay dhex gasho ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee xarumahoodu ahaayeen dalka Lubnaan, gaar ahaan Beyruud iyo koonfurta dalka Lubnaan. Waxa ay gaadhay xafiisyada hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafat oo ay ka heshay soo dhoweyn albaabadiisu u wada furan yihiin, iyo inuu siiyo dokumenti rasmi ah oo ay ku dhex mari karto kuna dhexgeli karto Falastiiniyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, iyada oo sheegaysa inay tahay dhakhtar tabarucaad ugu yimid walaalahooda dhibaataysan wax qabashadooda. Sheekadani waxay si fiican inoo baraysaa qayb ka mid ah loolanka adag ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo laga yaabo in dad badani aanay xog sidaa u sii dhaadhacsan ka haynin marka laga reebo inay og yihiin dad rayid ah oo dhulkooda la qaatay, kuwaasoo doonaya inay dhagax tuur ku soo ceshadaan xaqooda. Waxaa kale oo laga baranayaa duruus la xidhiidha cilmi nafsiga iyo shaqsiyadda cajiibka ah ee dadku sida ay u noocyo badan tahay. Tusaale ahaan, qoraa Farid Alfaluuji waxa uu shaqsiyadda Amiina inoo barayaa inay tahay mid yaab badan oo isburinaysa, taas oo inoo caddaynaysa in nafta aadamuhu ay weligeedba tahay wax in la wada fahma ay adag tahay, waana sababta uu ugu hungoobo qofka aan fahan ka haysan shaqsiyadda dadka sida ay u adag tahay barashadooda iyo noocyadooda, ama in aadamuhu aanu inta badan lahayn qofnimo run ah oo loogu soo hagaago, balse ay tahay in wax kasta laga fisho. Buuggani xiise uma hayo keliya dadka xiiseeya sheekooyinka sirdoonka, balse waxa uu sidoo kale macno u sameynayaa dadka jecel sheekooyinka jacaylka iyo arrimaha bulshada ah. Waxay ka qaadan karaan kana baran karaan cashiro iyo waayo aragnimo cilmi nafsi ah oo aadamaha la xiriira. Qisadan waxaa si dhammaystiran u qoray Farid Alfaluuji buuggiisa Amiin Almufti, waana buugga laga soo dheegtay ama ay ku sargo-an tahay sheekada buuggan ku qoran, laakiin kuma koobna oo maadaama ay dad badani wax ka qoreen sheekadan, waxaynu ku dadaalnay inaynu buugga Fariid la akhrino qoraallo kale oo aynu ka helno faahfaahino dheeraad ah iyo dhammaystirka meelaha laga yaabo in xog dheeraad ah ay ku daraan. Tusaale ahaan, meelaha aynu qoraallada ka soo qaadanay waxaa ka mid a filimka taxanaha ah ee Inan Reer Bari ah, Fataatun Min Sharq, oo uu hal abuuray Axmed Cali Axmed oo u dhashay dalka Masar. Filimkan waxaa laga sameeyey sheekadan Amiin Almufti, waxaa isaguna sheekadan si fiican wax uga qoray qoraaga caanka ah ee reer Marsan, Saalax Imaam, oo qisadan isaguna u bixiyey aqoon-yahanadii khiyaanadu balwadda u noqotay. Waxaa sidoo kale buuggan suurto geliyey in af Soomaali loo beddelo Kamaal Axmed Cali oo iminka ku nool magaalada Hargeysa. Amiina, inkastoo ay argoosasho shaqsi ah ku gashay hawshan, haddana kama ay maqnayn dhaqan xumadii ay Mossad lafteedu bartay. Waana caado lagu yaqaano Mossad in qofka ay daminka basaasnimada gelinayso
ay marka hore u sameysay bir madow oo ay ugu hanjabto Black Smiling. Waxaan oran karnaa buuggan wuxuu xambaarsan yahay qisab basaasnimo oo aad u xiiso badan. Casharada aynu ka baranaynana ay ugu horeyso in cadowgaaga oo muwaadiniintaada adeegsaday uu si sahal ah sirtaada u helayo kaagana rayn karo. Waxa uu buuggani si waafi ah inoo tusayaa dhinac kasta oo ka mid ah loolanka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa dagaalka sirdoonka iyo amniga oo aanay dad badani kaba warqabin jiritaankiisa, iyo in Falastiiniyiintu ay marar badan sirdoonka ka gaaraan guulo lama filaan ah oo wax ku ool ah. Haddaba waa kuma ninka sheekadan u turjumay afka Soomaaliga: Kamaal Axmed Cali Kamaal Mirjaan waxa uu shahaadada heerka koowaad iyo labaad ku qaatay cilmiga horumarinta, waa warfidiyeen iyo qoraa muddo 11 sano ka badan ku soo dhex jiray warbaahinta. Waxa uu afka hooyo u beddelay 15 buug iyo maqaalo cilmiyeysan oo uu ka soo raray afafka Ingiriiska iyo Carabiga, kuwaas oo buuggan aynu hadda haynay ka mid yahay. Waxa uu sidoo kale qoray buugga Afkambigii Dhicisoobay, qisada shirqoolkii Turkiga ka dhacay. Kamaal waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waa guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waxa uu guddoomiye u yahay golaha sare ee maamulka xarunta Suura Center for Media Service oo ka shaqeysa adeegyada warbaahinta, sidaa oo kalena waa aasaasaha iyo maamulaha xarunta turjumaada afafka ee Tarjum. Haddaba inta ayaan ku soo koobayaa qaybtii koowaad ee taxanaha Amina Almufti oo noqon doona taxane ka baxa kanaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.